sidaa la socotaa waxaan hortaagaynaa hotel makaal ku mukarrama oo ah meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah shalay iyo darad waan qabanay dhallinyaradii ka soo qaybgalay seminaarka oo loo tababaray arrimaha xisbiga waa kuwan waad u jeeddaano waxaa isu gadaamay ciidamada booliiska soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajugleyn iyo dadka in lagu handado waxaan wacay taliyaasha booliiska waxay ii sheegeen iyo madaxa sare ee booliiska waxay ii sheegeen amarka lagu xiro maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne farmaajo soo bixiyey waa ayaan daray inteeda la eg dad cabsanaya ma nihin dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin xisbiga wadajir waxa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan uu ku maamulaha soo bandhigta waa siminaar waxaan bixinaynay xisbigu waa rajiistar garaysan yahay waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka inay arrintan ka hadlaan xisbi rajiistaraysan oo diiwaan gashan in loo diidino activity yeesho waxaan kaloo ka codsanaynaa beesha caalamka ee booliskan meesha isku gadaamo u jeedaan saxaafadda ay u jeedaan dhaqaalaha iyo lacagta siiso iyagan inay wax ka qabtaan oo tallaab ka qaadaan rajaynaynaa raxiim waan ka xumahay maanta in darsigii saddexda beri aan soo wadnay in maanta halkan lagu joojiyey macallinkii aad arkayseen duruustii waa duuban yihiin oo ardada loo dhigay waa dowladnimada waa dimuqraadiyadda waa sarraynta sharciga waa wax walboo dalkan maxaa la yidhaahdaa la rabay inuu ku hagaago annaga waxaan xisbigeenna afkaaraan u taagannahay waxaan rajaynaynaa inay afkaartaas socoto nama caburi karaan nama cadaadi karaan insha allahu tacaala waana wadaynaa baritaanka iyo waxbarashada iyo wixii aan wadnay waa wadaynaa waana u taagannaa waxaan u taagannahay waxaan ahaa macallin ka bixinayay siminaarka halkan lagu qabanayay wacyigelinta iyo baraarujinta dhallinyaradu inay bartaan dowladnimada iyo qarannimada iyo maamul wanaagga waxaa nasiib darro ah ardadii aan waxbarayno oo aan soo jiilka cusuban soo kobcinayn oo aan rabna dalkan mustaqbalka inay u noqdaan indho in loo diiday inay waxbartaan maanta waxay ahayd maalintii aan soo gebagebayn lahayn siminaarka waxaan dadka baraynay wax wax kala bari mahayn maxay tahay what is the state state muxuu yahay how it's functioning suu u shaqeeyaa state-ka muwaadinku muxuu leeyahay xuquuq maxaa waajib maxaa saaran waajib dadkaani si aan u abuurno civic society dad mujtamaca oo ilbaxa oo fikirka iyo caqliga iyo horumarka ka shaqeeya si peacefully ah laakiin waxaa nasiib daraa inay suurtogeli weysay laakiin waxaan idiin sheegaynaa janjigu waa imaaha isbeddelaana imaanaaya dadkaana lama caburin karo waqtigii caburintana wuxuu u dhacay sida qoraxaasi u dhaco u dhacay soomaaliyana waa guulaysanaysaa soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha midowdo noolada dhammaantii